laga dhaxro waxay qaadaan cid war uma haysatay foostooyin baa lagu dadaa way iska wadada laamiga iska maraan haduu doono halkan uu ka wareegay suugag buusida haduu doono ma warbaan u hayna iyo rasaas galka ayaa laga soo raraya meeshii la doonaa laga raraa tana laga dhaxraa wuxuu u baahan yahay qofku qof kasta oo mawaadina meesha lagu rarayo waa inaad soo ogaato waxa la saarayna waa inaad ka warhayso waxa weeye booliskana waxaan leenaa waxaan u sheegayaa dadka iyo booliska iyo magaalada iyo gobolkaba in dadka waxa weeye baabuurta wataa in ka amar qaataan dadka ciidamadooda oo sidii awal horeba looga amar qaadan jiray oo dadku dee way baqi jireene dee in la xishoodo haddana xishood lagu daro oo waxa weeye booliska iyo ciidanka iyo dadka shacabka iyo isku xidhnaansho la helo oo waxa weeye dee hadda waxaa jira baabuur lagu qaado qashin lagu qaado baalkan la yaado bir libaaxda oo Itoobiya loo qaado oo suuqa dhex mara oo magaalada laga dhex raro waxay qaadaan cid war uma haysatay foostooyin baa lagu dadaa way iska wadada laamiga iska maraan haduu doono halkan uu ka wareegay suugag buusida haduu doono ma war baan u haynaa iyo rasaas galka ayaa laga soo raraya meeshii la doonaa laga raraa tana laga dhex raraa wuxuu u baahan yahay qofku qof kasta oo mawaadina meesha lagu rarayo waa inaad soo ogaato waxa la saarayana waa inaad ka warhayso waxa weeye booliskana waxaan leenaa qof kasta waa inuu ka warhayaa oo booliska la socda oo la xidhiidho baabuurta iyada iyo kuwa iska soconaya ee waxa weeye laamiga ka degay marka halkan marayaan haday doonaan hadhowna xaggaa ka wareega mid kalena waa ku darayaa waxaa jirta baabuur magaalada timaada iyo dad magaalada ka shaqeeya ganacsata waxay ka shaqeeyaan inay alaabta ka soo qaadaan Hargeysa gaalka waxay geeyaan meesha laga ceeri gaabo halkaasay haddana ka soo dusiyaan adeer socon maysadee inaanu isaaqna tanka erino lacagtiina lagu shubaa Hargeysa oo haddana dib looga soo iibsado alaab oo inta lacagtii loo diro halkaa la soo mariyo waa la isfahansan yahay annagu ganacsataan waan jir magaalada aanu ka shaqeyn jirnay waxaanu ognahay qof walba aartigiisa iyo alaabtiisa waa garanayna haddee ninka Hargeysa jooga alaabta soo dejiya adeer lamaradiisaanu naqaanaa kabaha ku dhegan iyo kuwa dharka ku dheganba adeer ha soo iibsan hana iska qarash garayn waanuna gubaynaa.